السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب بيال ميل كاس دوني دكتور كتار كسر وهذا ما انتهيو برنامج شديني تاريخي جاها يكون بدأ عرفت كسر بسنة وحلو ما انتهيو غادة دونا عيارتو يوين والليجنتي وكوير رونتي وحكم دي عيارتوك كوبدا عقتا ايات كلو احترامو معارضنا ملحن محافظنا ملحن يعني ويعني وح ام محافظ كيسان وسكبد يعني اسقو هدي حتى انو نكنو كوخديس انو سو تاغن ولغي او كوخو سو عيارو حتى نعبيت مركد مقيش مقيسو مقشا واسك اقبلي سامحا يلي وحو اهاني ليجنتيا نكانو كحلينا مانتا وزين الدين سيداني waa waqtigan tobarahana waalay walow hadda xil ciyaareedka kan iyo yaani hadda xitaa sidaa u tahay horyaalka gaanka buu hayaa laakiin inkastoo madrid loo malay in hadda galab galabtay ka taalo haddase waa ninka kubada cagta soo waalay ee isku arursaday dhalinyaro na waalay kuwa oo saddex sano xirir ku guuleysanay ciyaaraha Champions League marka sidaan kabtiisa waa weyn tahay nin marka kubada cagtu laga hadlayo sidaan kabtiisa waa lambar konton weeyaan lambar 9 xataa ma waa konton waa mid ka mid ah ciyaarta ugu fiicnaa kamal daariga hadda waxaan soo qaadan doonaa maanta qaybaha taariikhaha ciyaartooga legendiga weynaa ee Faransiiska Real Madrid Juventus iyo waliba rubucadaagii kubada cagtu gelgelay سيدان بانو ما انتا كشي كايد دونا يو هذا جلالكو عصب تاي صاحب نوس بسكراب قري سياد اوهيش وقتي كستا تاريخها كوحاها تاريخها عيارتوغا اسم فرنقو عيارتوغا وحبادانو تاريخه ورو كمال داريغو كوساب سنام وكوباد عقد كوساب سنام ننكو نمكي عيسو واحد لذا زين الديني ياسيد سيداني وحادو قابسان كرتا زيزو زيزو با انت بدن لوغو يغانا يو زيزو با لو غابيا مغيسو مغعو عانك كو يهي واكا سيدانا وا لو يغانا يو وانين فرانسيس وليبا اها ميد كميدا عيارتو وغو فعنا كو بدعو تصو ماري وحو كعياري جري وير كان نحبو كعياري جري يو هادا واتو براها ريال مدريد هوريال كان لليغا كعيارتا وحان يساو لو تحق لينو يهي ميد كميدا عيارتو وغو فعنا kamal daariga sidii aryal loogu shubay kuwii ugu ficnaa buu kamid yahay asagu macnuhu marka laga hadlayo ciyaartooga maqaamku ka jooga wuxuu ka jooga maqaam weyn oo wuxuu kamid yahay mid kamid weeyaan ciyaartoo ugu ficnaa taariikhda kamal daariga kan ama taariikhda kubadda cagta la ciyaaro waliba sidaan waxaa inta badan waqtigiisa ciyaaraha lagu garan jiray kontrolka kubadda iyo waliba xirfada caadiga aan uhayn 2006 isagoo nin da'weyn oo qaar daanima ku ciyaaraya ayuu hadana sidoo ku baashaalay ciyaartoogii brasiliyaanka ahaa ee odayaashi weyna Ronaldinho iyo Kaká iyo meesha jooga bay waalay marka isagoo da'weyn xitaa lama celin karin wuxuu ahaa nin aad u xirfad badan buu ahaa baasha cagwareysigaadana aad buu ugu dheereey jiray iyo kubada gadaal gadaal la isugu gambinayo waan caadi ahayn laakiin kontrolka kubada iyo xirfada inaba caadi kuma ahaan jirno waxa lagu xustaa waxyaabo isagu ku khatarta badnaaba lagu tiriya Master Zidane waliba isagu waxa uu ku soo guuleystay waayisa kubada cagta abaalmarina waaweyn baa uu ku guuleystay taas oo sabab u ahayd bangisiyan caadiga ahayn uu sameyn jiray abaalmarinada isagu waqtigiisa kubada cagta ku guuleystay waxa kamid ah abaalmarinta FIFA World Player of the Year wa abaalmarinta FIFA ee bixisay oo xidiga sanadka ka turjumaysa waxana abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican adduunka FIFA loo magacaabay asaga tiro 3 jeer 1998 2002 sidoo kalena 1998 wuxuu ku guuleystay jaysada caanka ee Ballon d'Or asagoo xitaa waan mar wuxuu noqday ciyaartooga ugu fiican horyaalka Faransiiska ba loo doortay sanadkii 1996 sidoo kalena horyaalka Serie A xidiga ugu fiican sanadku waxaa loo doortay sanadkii 2010 si la midna xidiga ajnabiga ugu fiican ee la liiga ka ciyaarana waxaa loo doortay sanadkii 2002 waxaas oo dhan oo abaalmarino Ballon d'Or Viva Tidi waxaanan ku wada guuleysanay horyaaladu ka soo ciyaaray lagu abaalmarinayo waxa isagu ahaa wuxuu muteystay waxa uu asagu laacib laaci dhaafay markuu dhalintay ira Zidane waxa weeyaan xataa jiilkii oo jiilka hadda maanta dhalinyaradu hadda taageera kuwi ka horeeyay xataa Zidane bay qabay jireen oo fanaanadii Zidane bay wada xirin jireen Soomaali wad wada taqaanan Soomaalidu 2003 iyo 2004 markaad u noqoto xataa 2000 Zidane baa la wada qabay oo Soomaalidu dharka Zidane bay wada xirnaan jirtay marka hadda waxaad la kowsanaysaa isagoo tababare oo waqtigii tababarimana waa kaayna waalaya ee saddex sano xirir jamli ku guuleysanaya sidan ciyaariisa kubadda cagta wuxuu ka soo bilaabay kooxda Cannes waxaase uu inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooga ugu fiican horyaalka Faransiiska uu ku muujiyay markuu joogay kooxda Bordeaux 1996 Master Zizou Zidane wuxuu ku biiray kooxda Juventus waxaana uu kula guuleystay ciyaaraha koob waaweyn buu kula guuleystay oo qayb ka yahay 2 jeer ciyaaraha Talyaaniga ee Serie A kadib markuu Juventus bandhig cajiib ah ku sameeyay oo uu kula guuleystay koob ay ka mid yihiin Serie A waxa uu aaday Madrid
markaas oo lagu qaatay lacag ugu badnayd ee ahayd 77.5 milyan sanadii 2010. Weliba muddo 8 sano ah ayuu ahaa ninka rikoorkiisa aan la taaban karin lacagaha lagu iibsadayo. 8 sano ba waa rikoorkiisa lacaga ee lagu gatay la jabi waayey. Yaa ninka waa lagu lacag beelay. Ninkan markuu ciyaartooy ahaa ma jiro laacib kalada. Sidaan hadda haddii maanta war waxaa la leeyahay maanta waa loo fariisanaya garbaa la gelaya aan ku dhawaaqno raggii ugu fiicnaa dunida uu ku dhawaaqno. Sidaan shanta hore maka dhex weynaysa, xataa afarta ugu horeeya xataa maka weynaysido ninkan bidaarta leh halis buu ahaa. Yaa marka sidan Madrid buu ugu wareegay lacagta qaaliga ahayd oo ilaa iyo dhowr sano isagu uu ahaa ninka kubadda cagta ugu qaalisanaa buu ahaayo. Ma waqtigiisii Real Madridna sidan wuxuu la qaaday Real Madrid La Liga buu la qaaday, sidoo kale ciyaaraha UEFA Champions League ayuu la qaaday koob kale oo waaweyn. Laakiin sanadii 2002 maxaa dhacay? UEFA Champions League sanadka kaa tartankii dhagaweynaha ee 2002 wuxuu ka sameeyay mad maqashay sidan waxa uu dhaliyay mid ka mid ah goolashii ugu fiicnaa ee taariikhda tartanka laga dhaliyo markii uu Champions League kooxda Jarmalka ee Leverkusen isagoo lugta midig ay tahay mid ku ciyaaro intuu iska dhigay meel buu lugta mid bidcayd gool inaba aan caadiin ku dhaliyay. Waana sababtu Malawi Hazard u jiray goolka ugu fiicnaa noloshiidan soo arko waa kii Zidane uu ka dhaliyay uu leeyahay Champions League 2002. Goolka uu Zidane u dhaliyay bay Madrid ku qaaday ciyaaraha Champions League waxaanu ahaa volley lagu dhaliyay lugta bidcayd buu ahaayo. Ilaa haddana waxaa lagu tiriyaa goolkaas inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu fiicnaa taariikhda tartanka laga dhaliyo. Haddii aan wado dhanka Faransiiska, Zidane 108 jeer buu ciyaaray waddanka Faransiiska. Waxaanu Zidane 1998 uu la qaaday Faransiiska ciyaarii World Cup-ka ee adduunka markuu 2 gool ka dhaliyay Brazil finalkii. Waliba Zidane ayaa xitaa waqtiga ka waxaa la siiyay abaalmarinta ama calaamada geesiga waddanka Faransiiska ee magaceedu yahay Ligon Hano. Waa bilad sharaf ama maro lagu dhajiyo ciyaartoygu ama dadka askarta ama dadka waddanka la guuleysta, shacab ahaadaan, askar ahaadaan, military ahaadaan, ciyaartoy ahaadaan, waxa weeyaan abaalmarinta geesiga lagu yaqaan Francisco waa calaamad yar oo shaarka korkiisa lagu dhajinayo. Waxaana mar dhaweyd loo sameeyay ciyaartoygu Francisco ku guuleystay koobkii adduunkii 2018 waa loo wada geliyay. Marka sidan sanadka markuu Brazil waalay ee uu 2 gool ka dhaliyay finalka koobka adduunka 98 ee Francisco ka caawiyay koobka adduunku, waxaa la siiyay calaamada geesiga Francisco. Waliba 1998 waqtiga ka ahayd koobka adduunka guuleysanayeen. Sidoo kale waddankiisa Faransiiska guulo weyn buu la gaarayo. Wuxuu la qaaday sanadii 2000 ciyaarii Euroga markaas oo mar dambe Talyaanigu oo isu diyaariyay oo dabaldag isku diyaariyay ay ka qaadeen ciyaarii koobka Euroga oo 2 gool la yaab leh uu waqti dambe ay dhaliyeen Faransiiska ciyaartoogoodii, taasoo ka dhigtay in Euroga xataa uu la qaaday Zidane waddankiisa Faransiiska. Sidoo kale tartankaas intuu socday Zidane waxaa loo doortay xiddigii ugu fiicnaa tartanka. Sidoo kale Zidane ayaa la siiyey abaalmarinta Golden Ball-ka ciyaartooga ugu fiican tartankii koobkii adduunka sanadii 2006 markaas oo Faransiisku final gaaray. Walibana uu dhaliyay isagu rigoorada maanta ay ciyaartoygu qaar isku dayaan ee banaanka. Hadda waxaad rigooraha in badan sameeya Ramos iyo kuwo kaloo badan baa sameeyey isagu banaanka. 2006 buu tuurayay Zidane markaasoo birta ku dhacday uu Buffon yiri waan qabtay Novalir waa gool. Haddaba sanadka koobka adduunka ee Faransiisku finalku gaaray, inkastoo Talyaanigu uu qaaday fajistaha, haddana Golden Ball-kii baa la siiyay xiddiga ugu fiican tartanka isaga waa loo doortay. Walow wuu ceeb ugu baxay ciyaaraha koobka adduunka maxaa yeelay markuu hirtiyay ninkii Materazzi ahaa. Waxaa la leeyahay Materazzi baa sasabtay Zidane oo Zidane hoos baa laga taataabtay oo hooyadii iyo walaashii waxbaa la isugu darday warta iyo loo yiri bicda. Waa la basray Zidane, yacni Talyaanigu wuxuu ogaa inuu dhib weyn ay ku qabaan Zidane. Sidaas daraadeed Materazzi baa hoos ka taataabtay Zidane oo hooyadii waxbaa walaashii wax ka sheegay. Zidane intuu soo jeestay uu si bareer madaxa ugu dhuftay uu hirtiyay ninka lagu magacaabo Materazzi. Waa hirtida uu caanka ku yahay Zidane loo arkayo inay ahayd wixii ugu dambeeyay kubaddiisa waqtigiisa ciyaareed ee ficnaa ku dheelay bay ahayd. Kadibna Zidane wuxuu isaga fariistay koobka adduunka kadib ciyaarii kubadda cagta isagoo ahaa ciyaartooga 4-aad ugu safashada badan taariikhda Faransiiska. Sanadii 2004 waxaa lagu daray Zidane 100 nin ee nool ee kubadda cagta wax badan ka soo qabsaday. Waliba ninka kanu la yiraahdo Zidane wuxuu ka mid yahay 8 ciyaartooy oo ku wada guuleystay tartamada kala duwan ee ah koobka adduunka, UEFA Champions League iyo jaisada Ballon d'Or. Xitaa wuxuu ahaa ambaasadorkii Qatar ee ciyaaraha 2002 lagu qabanayo koobka adduunka, iyagu qayb ayuu ka soo ahaayo ambaasadorkii Qatarna wuu ahaa.
sidaan markii aan u laabano waayihiisa tababarnimo haddii aan waxaan ku koobno qaybaha ciyaartoy ee wax badan ku soo qabsadeen ka soo sheegnay hadaba sidaan wuxuu kadib isku bedelay tababarnimo waxa uu tababar u noqday kooxda Real Madrid Castilla Castilla ayuu waa Madrid yar yare waa Madrid mid ka hooseysa weeyaan kooxda da'yarta Madrid buu tababar u soo noqday Real Madrid Castilla waliba sidaan laba sano halkaas joogay waxa uu soo dalacay kooxda koowaad Real Madrid oo loo dhiibay sanadii 2016 bishii January laba sano iyo bar uu Madrid la joogayna sidaan wuxuu Madrid la qaaday ciyaaraha UEFA Champions League kadibna u toostay laba sano kale ku darsaday saddex sano xirir buu qaaday Madrid ciyaaraha Champions League lagu daray La Liga lagu daray Super Cup Spain oo lagu daray UEFA Super Cup oo lagu daray koob kooxa adduunka oo laba jir ku soo guuleystay waxay ahaayeen guulihii waaweynaa ee sidaan uu ku ka gaaray kubadda cagta xilligiisii tababarnimo waxaana isagu xitaa loo doortay tababaraha sanadka ugu fiican ee FIFA sanadii 2017 waliba isagu wuxuu isxasilay markuu saddex jeer ku guuleystay koobka dhagaweynaha ee Champions League wuxuu isiri sidaan uu yeesay marada kaaga dhicin meeshaane waad ku raaxaysatay saddex san xirnin Champions League qaaliba tahay afar intaad gaadaysiina ku wareen meeshaan isaga baxay urita sharaf leedahay uu isaga baxay tababarnimada Madrid May 2018 inkastoo Madrid markay wareertay Paris uu telefoonka wacay yiri war sidaano war kooxda waa iga waalanaysaa marna Solari baan u dhiibay marna laba tuugo baan u dhiibay sidaano warni yahow dhin odiba tahay maad ii soo laabtid kooxda ii badbaadisid taasna waxay keentay sidaan inuu aqbalo hadalkii Paris waxaanu sidaan dib ugu soo laabtay ugu leeyahay Real Madrid 2019 bishii Maarso inkastoo Madrid hadda hoggaanka u hayso La Liga laakiin Madrid uu hadda wado Madrid ii xoog badnayd isku mid maahan oo mid tan waa mid iska galab galabo marka sidaan waa ninka ka tobarnimo iyo ciyaartoynimo wax badan ka soo qabsaday kubada cagta ninka kanu waa mid ka mid ah ciyaartoyga ugu fiicnaa kamal daariga Soomaaliya lagu tixgeliyaa asagu hooyadii waxa la oran jiray waxa iska dhalay Malika iyo Ismaaciil ba iska dhalayo aabihii wuxuu ahaan jiray habeenkii guri ilaaliye buu ahaan jiray waliba ninkan waxa lagu tiriyay inuu yahay nin muslim ah sidaan inuu yahay muslim baa la sheegayo waliba dhalasho aan wuxuu ka soo jeedaa Algeria uu ka soo jeedaayo familkiisu Algeria ka soo jeedaa mar dambe Faransiis soo galay mooyaane waana sababta sanadkan Algeria qaar ka mid yani ciyaartoyga kala ah Benzema iyo Zidane ay u taageersanayeen markii finalka ay ciyaareen Algeria Algeria u taageersanay maxay Algeria wuxuu ahaa wadanka iyaga ka soo jeeda dhalasho ahaan taas oo xitaa Algeria mar dambe ku guuleysteen iyo mahrays koobkii Afrika marka taariikhdii Zidane Zidane Zizou ayaan intan ku gubagabeynaynaa iyo maanta waliba asagu caruurta u dhalay waa wada ciyaartoy sida aabahood oo kaleebay kamal daarigu ka shaqeeystaan inkastoo ay iska dhib badan tahay markuu aabaha laacib ahaa inaad aduna laacib sidiiso kale noqotaaba Sidaan waxa uu joogaa afar caruur baa uu joogo Enzo Sidaan Fernandez Lucas Sidaan Fernandez Tayo Sidaan Fernandez iyo Elias Sidaan Fernandez Enzo waa qad dhexe Lucana waa gool haye Tayana waa qad dhexe Eliasna waa difaac Sidaana waan inoo dayb waxa kamal daari ku soo raaxaystay ilmiisna kamal daariyaal ku ciyaari jiray ahayd haddii isla Sidaan gool ma dhalin jirina xirfadiisa kubad cagta wuxuu haystaa 125 gool oo kooxiisa iyo 32 gool uu dhaliyay wadankiisa Faransiiska inta aan gogeynayna legendiga weynaa Sidaan wariye hadda taariikh noo hayso ciyaartoy qaybtoosna ugu reeb channelkeena kan si aad ma taqaan kugu soo gudbinno inshaallah nabadgelyo